qofka waana daadiyo wax ku qaata hadalkii dad waxa uu wacano uguna wanaag badan qofka waana daadiyo wax ku qaata hadalkii ramaye waite damqalo wanahaga yunhin nahris tawliga kala warega o anaku ramaye waite damqalo wanahaga yunhin nahris tawliga kala warega o waraba ku cunaya wehel ku manqoye afkala ba wajila hala degani waado chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min waraba ku cunaya wehel ku manqoye afkala ba wajila hala degani waado chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min kaway waxa loo wakiisha ninka way aragi wayaha adunkiyo taariikhda kaway waxa loo wakiisha ninka way aragi wadku baaqamayo kolle wadi may sidi waxa ladan ku gaari ku walaacinaay warbaharay wadku baaqamayo kolle wadi may sidi waxa ladan ku gaari ku walaacinaay warbaharay waraba ku cunaya wehel ku manqoye afkala ba wajila hala degani waado chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min waraba ku cunaya wehel ku manqoye afkala ba wajila hala degani waado chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min chaayil alagu lawadin waqtiga gayulu min